madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa 22-ka bishan aynu ku gudi jirno ee maarso sanadan 2022 waxa uu ku baaqay shir lagu dhammaystirayo dadaalladii iyo wada xaajoodyadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir shirkan oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo tallaabooyinkii guddiga farsamada doorashooyinka ee ka soo baxay shirkii baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Febraayo sanadan aynu ku gudi jirno 2022 kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar sanadii 2020 madaxweyne farmaajo ayaa ku buuriyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir inay ahmiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaal ah shirar dhowr ah oo isugu yeeray madaxweyne farmaajo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka banaadir ayaa baaqday waxaana kulankii kan ka horreeyay oo isugu yeeray madaxweynaha madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir shuruudo adag ku xiray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland shuruudahaasi oo ay ka mid ahaayeen in shirka uu ka dhaco meel ka baxsan villa soomaaliya waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyay ay yimaadeen magaalada caasimadda ah ee muqdisho halkaas oo ay ka bilaabeen kulamo kala duwan oo siyaasadeed oo ay la qaadanayeen safiirada beesha caalamka ee fadhigooda u yahay muqdisho iyo mucaaradka soomaaliya ee xilligan u tartamaya jagada madaxweynaha soomaaliya maalmo kadib madaxweynayaasha dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland saciid cabdullaahi dani iyo axmed madoobe oo kulamo la qaatay xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay ku dhabaaqeen gole ay ugu magacdareen golaha badbaadada oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyadaasi jubbaland iyo puntland shirkan oo mar kale uu isugu yeeray madaxweyne farmaajo ayaana la ogeyn halka uu ku dhammaan doono maadaama shirar dhowr ah oo isugu yeeray sidaan oo kale ahaa ay baaqdeen waxaase hadda ku sugan magaalada caasimadda ah ee muqdisho intooda badan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka banaadir cumar guuxraadiyaha iyo tv ga city jowhar